Isnaadan waa farmashiistu u istaagay inuu baara kiiska wiilkiisii la dilay. Waxa uuna ku guuleystay inuu qabto shaqada FBI-da iyo CIA-da Maraykankaba ay qaban waayeen. Magaalada uu ku noolaa maalin walba ama isbuuci ugu yaraan 30 ilaa 40 qofood ayaa dhiman jirtay. Waxa ayna u badnaayeen dadkani dhimanay dhalinyaro. Xilligaasi 80-meeyadii maadaama ay ahayd cidna si wanaagsan uma aysan fahamsanayn dadkani waxa sababayo in ay dhintaan, ilaa farmashiistahani wiilkiisii laga dilo. Dennis Nader waxa uu dhalay 3 caruur ah, waxa ayna ku noolaayeen gobolka Misbiya ee Maraykanka. Xaafad halkaa ku taala ayaa waxa uu ku heystay farmashi aad u yar, farmashida xaafada. Xilliganina waxaa dalka Maraykanka aad ugu faaftanaa isticmaalka dhalinyarada maadada kokainta. Maraykanka si wanaagsan xilligani uguma uusan baraarugsanayn waxyaabahani muqaadaraadka. Wadooyinka waxaa suuragal ah in lagu anka dhalinyaro sakhraansan. Dadku waxa ay xukuumadda ka codsanayeen in arrintani soo kordhay wax laga qabto. Intaa oo keliya xaaladdu kuma aysan koobnayn, waxaa sidoo kale jira maalin walba dilal isdaba joog ah oo qofka geystay aanan la aqoon. Koox aanan heebtoodii la garanayn ayaa dishay oo keliya ayaa la oran jiray. Tanina sababaha ugu wacneed waxa ay ahayd inaysan jirin kaambirooyin tayadoodu ay wanaagsan tahay iyo inaysan aqoonta bani aadamka sida maanta oo kale inaysan u kobcin. Aabahani iyo qoyskiisii xaafadda ay ku nool yihiinna meel sidaa ugu dhow cunsuriyad xad-dhaaf ah ayaa ka jirtay. Dadka madowga ee Afro-Amerikaanka ayaa waxa ay bilaabeen in guryaal ay iibsadaan, dadka kale ee caddaanka cunsuriyiinta ahna iyagana guryaasha inay iska iibiyaan oo meelo kale ay degaan ayay bilaabeen. Sida waxaa la kala noqday laba degmo oo dars ah, madow iyo caddaan ay ku kala nool yihiin. Tanina dilalka aanan heebtoodii la garanayn in ay dhacaan waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay ayay ka mid tahay. Dennis Nader, ninka farmashiistaha xaaskiisii, waxa ay dhahday mar interview laga qaaday subax subaxyada ka mid ah xilli aliseeya ayaa albaabkeenii lasoo ganganaacay. Inta badan alisey saacadaha aroorta albaabada lasoo ganganaca qeer ma ay sheegaan. Waan isku naxay aniga oo yaaban qofka saacadan albaabka soo ganganacay ayaan soo baxay. Waa kuma ayaan dhahay inta aanan furin? Waxaana laygu dhahay waa booliis. Aniga oo naxsan ayaan albaabka ka furay. Markaas ayuu aniga magaceegii waraaqad inta uu ka akhriyay hebel iyo hebel soo matid ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay haa waa aniga, waxuuna igu dhahay booliiska waan ka xunnahay wiilkaagii isaga oo meed ah ayaan ka soo helnay xaafaddaasi. Waan isku naxay markaas ayaan ku dhahay ma dhici karto, wiilkaygii dabaq sar ayuu jiifaa. Sida caadiga ahna ciyaalkaygii dabaq sar ayay seexan jireen innaguna qaybta hoose. Si degdega qolka caruurta ayaan soo galay, wiilkaygiise kuma uu jiro. Naxdin darteeda aniga oo yaaban waxaan toosiyey ninkaygii Dennis Nader. Markaas ayaan baabuurka booliiska raacnay goobta ay wiilkaygii ay ku arkeen ayay isoo tuseen. Waxaa isgarab yaalay meydkiisa iyo baabuurkiisa. Xaqiiqdii qof wax dhalay ka ahaan inaan arko subax aliseeya wiilkaygii oo dhiig uu ka qubanay oo wadada yaalay jabi kale oo xanuun badan ayay ii ahayd. Booliiskii ayaan ka codsaday si degdeg ah in loo soo qabto dilaaga ficilkani sameeyey. Da'da wiilkaygu waxay ahayd xilligani 16 sano. Qof markaa uun soo baxay oo dhalinyaro ah ayuu ahaa. Ma jirin qof cadow ah ama qof inaga cadow inagu ah oo aan naqaano. Maalintaasi sida aan u walwalay qoys ahaan weligeeni uma aanan walwalin. Cabsi aad u xoog badan ayaa ina soo wajahday. Igumayso maalintaasi oo dhan sayirta kama aanan bixin. Ka qoys ahaan waxaan wada haminay in gebigeeniiba aan isdilno. Xaqiiqdii haddii sida aan yeeli lahaynna waxaanuun ah ma aanan dareemi lahayn. Sababtoo ah indhaha mustaqbalka aan ku arkeynay ubadkeenii ah ayaan halmar weynay. Intaa kadib waxa uu Dennis Nader uu bilaabay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa baarista kiiska wiilkani. Waxaana inaga go'neyd in dilaaga aan soo saarno. Aabuhu waxa uu dhahay subax walba waxaan wici jiray xarunta dambi baarista si aan xog uga helo kiiska canugeegii halka uu marayo. Isbuuc ayaa ka soo wareegatay aniguna xanuunka geerida canugeegii iyada oo weli aysan iga bixin ayaa mid ka mid ah dambi baarayaashii waxa uu ila hadlay si qaab daran oo aan dhibsaday. Waxa uuna igu dhahay wiilkaagii waxa uu doonay inuu soo iibsado maadada kokainta balse lacagta ayuu diiday inuu diido. Sidaasi darteeduna waxay u badan tahay in la dilay. Laakiin yaa dilay wiilkaagii su'aasha ahna baaritaankeedii ayaan ku guda jirnaa. Hadalkani waxa uu ahaa mid madaxa iga xanuunjiya.
wiilkeegii lacag ku filan qof haysta ayuu ahaa, weligiisii lacag la'aan ma uusan noqon, sabab uu lacag ugu diida dukaan uu wax ka iibsadayna wax dhici kara ma aha. Waxaa halkaa iga soo baxay xarunta dambi baarista inaysan mas-uuliyad xoog ah iska saarin kiiska baaritaanka canugeygii. New Orleans xilliga waxaa ka jiri jiray dilal badan oo qaabka canugeygii loo dilo oo kale. Dadka oo dhan aad ayay uga baqayeen New Orleans, qaar ayaaba waxay u yaqaaneen magaalada dilalka, in ay soo galaanna waa ay ka baqi jireen. Qofkiisa lagu dilo, raadkiisii in dib loo helo way adkeed. Booliisku se haddii uu shaqadiisii uu qabsan waay uu ka gaabinayo, aniga oo wiilka aabi hiisiya ayaan u istaagay in kiiska wiilkeegii aan wax ka baaro. Waxaan bilaabay halka wiilkeegii lagu dilay, wadda walba oo halkaasi ah in dadka ku nool aan wanaysto, geed walba ee xaafadda ku yaalana fariin codsi iyo sawirka wiilkeegii ayaan ku dhejinay si qof un arrintani iga caawiy aan u helo. Dadku waxa ay bilaabeen marka ay arkeen shaqada booliiska inaan anigu qabanayo inay igu yeeraan ninka waalan. Qof walbana waxaan ka codsan jiray inuu canugeegii igu soo duceeyo. Telefishinada iyo joornaalada ayaan ku baahiyay sawirka canugeyga. Qof arkay xilliga uu dilku dhacay haddii uu jiro, ama qof un wax ka og haddii uu jiro inuu igu caawiyo. Xilligaasi dadka aad ayay u baqanayeen, kii wax yaqaanay xitaa waxa uu doonbidi jiray si aanan loo soo dabagelin isagana inuu iska aamuso. Dadka saaxiibadeedii iyo ehelka qaraabadeedii ahna waxa ay bilaabeen in lacaga ay isoo ururiyaan. Lacag gaaraysa $10,000 oo xilligaa lacag badan ahayd standardka noloshaasi marka loo fiiriyo ayaa la isoo ururiyey. Lacagtani kadib marka aan baahinay waxaa bilowday isbeddel. Si qarsoodiba ha noqotee, dad ayaa bilaabay inay inala soo hadlaan. Mid ka mid ah dadka inala soo hadlay waxa uu ahaa afro american wiil ah, Jeff loo yaqaanay, waxauna igu dhahay waxaan wax ka ogahay canugaagii qofka dilay, meel ayaana ku ballannay. Wiilkani Jeff waxauu ballan iga qaaday ilaa maxkamadda inuu iraaci doono, kiiska canugaanina ilaa laga xaliyo inuusan iga tegi doonin. Jeff waxa uu ka mid ahaa yaraantiisa ciyaalka wadooyinka seexda ee aanan helin dad daryeela. Si kastoo ay noqotaba, qof caqli badan oo wanaagsan ayuu ahaa. Waxa uuna Jeffrey igu dhahay wiilkaagii waxaa dilay Scarface. Scarface waxa uu ahaa qof manaxana dadka dhexdoodii looga yaqaano. Dembi aanan lagu soo qabanin Scarface ma ay jiraan, laga soo bilaabo kufsiga, wax dhicitaanka, tuuganimada, dilka, marar badan ayuu xabsi u galay. Qof waxa uu ahaa bulshada dhexdeedii dakana ka geystay. Hadalka isaga oo sii wata Jeffrey waxa uu dhahay, habeen aniga oo soo socday waxaa hortaydii ka soo socday ninkani Scarface, baabuurka wiilkaagiina halkaasi ayuu soo miqayay. Scarface si uu u joojiyey baabuurka gacanta ayuu u taagay, laakiin wiilkaagii ma uusan dhegaysan. Kadibna Scarface hal xaba ayuu ku dhuftay. Miraayadda inta ay ka baxday ayay wiilkaagii ku dhacday. Macluumaadkani banku uu ii sheegay Jeffrey si degdeg ah, waxaan bilaabay in dacwo aan diyaarsado. Dacwadeedii marka aan booliiska u soo gudbiyey oo ay qiimeeyeen, waxay igu dhaheen dacwadani waa mid daciif ah oo aanan la aqbali karin. Sabab ahaanna waxay ii soo raaciyeen Scarface ninka loo yaqaana ee dilkani aad ku eedeynayso, habeenka uu dilkani u dhacay saacadihiisii hore ayaa la soo qabtay, jeelka ayaana la dhigay. Waxaan kala garan weynay talow Scarface marka uu dilkani uu geystay kadib miyaa la soo qabtay isaga oo falalka la sameynaya, ama xaqiiqdii ficilkan Scarface ma uusan geysan. Waxaan bilaabay inaan xarunta dambi baarista aad uga shakiyo. Qof walba ee dacwo aan ka keeno waxa ay leeyihiin dacwadaadii waa mid daciifa, iyaga oo dacwadeedii meel undulal uga yeelaya. 10 qofood ee xaafadda degneed ee Jeffrey uu sheegay in ficilkani ay geysteen, magacyadoodii marka aan soo bandhigaba halkii la doonayay in wax la ii qabto nasiib darro, dacwadeedii ma aysan noqonin mid guulaysata. Sababtoo ah qof marka aad soo dacweynayso waxaa qasab kugu ah si qofkaasi shaqo looga qabto, wax daliil xoog badan noqon kara waa in aad la imaadaa. Xaaladaha noocani oo kale ahna, dhaar iyo qof banqaati kuu noqdo oo kale lama isticmaalo. Kiiska dacwada wiilkeegii inta aan ku guda jiray qofka sida aadka ii caawinayna waxa uu ahaa Jeffrey. Qof wanaagsan oo runtii ila dareemay xanuunka aan dareemay oo kale ayuu ahaa. Iyada oo xaaladdu halkaa ay marayso, waxaan kolkani go'aan ku gaarnay in gur walba ee xaafadda wiilkeegii lagu dili ku yaala, in albaabka aan soo gangaraca kadibna dadka guriga ku nool in waraysi aan la sameeyo. Guri guri ayaan bilaabay in sida aan u soo galo. Dadku aad ayay ila yaabanaayeen aniguna waxaan ahay aabbo canugiisii uu ka maqan yahay. Dadka qaar waxay igu dhahayeen, guriyaashani aad gelayso adiga kaliga, iska dhaaf cagsigeedii, adiga ayaaba laga yaabaa in lagu dilo. Laakiin ma aanan dhegaysan.
majiro qof ay caawinay oo dhanka dawladda iyo shacabka ahba qof walba kalsooni uu ku hadlo ma uu haysto xitaa hadii uu wax og yahay dadku waxa ay doorbideen in ay qarsadaan waan ku daalay gun walba sid aan u galay waxaan ugu dambeyn xal aan u arkay in gunayaasha aaditaanka beddelkiis in taleefoon aan ka soo waco xilligaasi waxaa jirjiray buug weyn oo xaafad walba dadka degan gurigooda iyo nambankooda iyo nambankoodiiba uu ku qoran yahay taleefoonada analooga ee loo yaqaana leenleenka ayay dadku isticmaali jireen buugga nambanka aan soo qaatay maalin keligeedii ayaan waxaan wici jiray in ka badan 50 qofood dadka qaarkood nambankeygii halkee ayaad ka keentay iyo su'aalo cusub ayay aniga i weydiinayeen halka canugeygii ay wax iga sheegi lahaayeen macluumaad ku saabsan haddii ay hayaan nambaradani wicitaankoodii waan ku daalay xaqiiqdii waxaan soo gaaray heerkii ugu dambe ee awooddeedii meel aan u dhaqaaqsaday iyo wax kale oo aan sameeyo waan waayey nambarkii ugu dambe ee buugga ayaan wacay aniga oo quustay waxaa iga qabatay gabar si wanaagsan ayayna ila hadashay gabadhani waxay igu dhahday wiilkaagii qofka dilay waan ogahay laakiin maama caruur haysata oo wadna xanuun qabta maadaama aanahay ma awoodo in badan ilaa maxkamad in aan kuu raaco laakiin inta aan awoodo ee xog ah waan kugu caawinayaa waxaana dareemayaa ayay igu dhahday xanuunka aad adiguna dareemayso qofka dilay canugaagii waa jebre waxaan ku dhahay waa kuma igu celi waxaa igu dhahday waa jeebri fadhigeegii ayaan ku soo xigaaray dilaaga canugeegii ma waxa uu noqday qofka aniga kiiskani igu caawinay ee dadka magacyadoodii ii soo qorayay waxaan aamini kari waay ayay igu noqotay haweeneedii waxay igu dhahday ballan iga qaad in aadan magaceegii faafin doonin waxaan ku ballannay meel gaara waxayna igu dhahday wiilkaagii qofka dilay jeefri waxaan u ahay eedo barka uu dilayna wuu arkay jeefri aniguna waan arkay waxa uuna igu dhahay afkaada yaan waxba laga maqlin in badan ayaana aniga telefishanada iyo waddooyinka kugu arki jiray adig oo canugaadii la moogeysan iromayso anigaba daaha gadaashii ayaan xanuunkaa kaala dareemayay laakiin nafteedii iyo caruurteedii ayaan u baqanayay sida aad nambarkeegii ku soo heshay ma aqaano laakiin adreeska saxan iyo qofka xogta saxda ahaayo ayaad ugu dambeyn soo haleeshay gabadha marka ay sidaa igu dhahday waxaa isoo wajahay cabsi daran sababtu waa jeefri waxa uu ahaa qofkii igu dhow ee kiiskani oo dhan iga caawinay waxa uuna ahaa jeefri qofkii igu dhahay wiilkaagii waxaa dilay scarface isaga oo dilaaga wiilkaygii ah inuu iqiyaani uu been ii sheegay iyo inuu qof kale magiciisii ii soo gudbay isaga oo weliba dilaaga ah si deg deg ah waxaan u qabsaday avokaati maxkamadda ayaan aaday si aan u soo dacweeyo nasiib wanaag kolkani dacwadeedii waa la aqbalay jeefrina isaga oo gurigiisii jooga ayaa la soo qabtay farxad ayaan dareemay markaas ayaa waxaa isoo galay dareen ah in wiilkeegii cadaaladda uu heli doono laakiin arrin shook ah oo aan fahmi karin waay ayay noqotay xaaladdu marka ay halkan baraysa gabadhii walwal iyo baqdin badan ayaa soo wajahay waxa ayna dhahday gabadhu waxaan bilaabay inaan isbuucba isbuuca ku xiga in gun cusub aan dego taleefoon nambaradeedii oo dhan waan bedelay waxaa igu darneed markii aan ka war helay in avokaatiyaasha jeefri in ay soo ogaadeen qofka wiilkani magiciisii soo tilmaamay in aan anigu ahay habeennada oo dhan ma aanan seexan jirin si tuuganima ayaan xaafaddaa cusub ugu noolaa sida qof xabsi ku jira oo baqanaya oo kale ayaan ahaa wiil aan eeddo u ahay oo dembi samaynay ayaan sirtiisii sheegay aniga oo sidaa isku qaranaya ayaan hal mar waxaan baabuurkeygii ku arkay waraaqad fariin ah oo la ii dhigay waxaana waraaqaddaa ku qorneyd ugu dambeyn waan ku soo helnay wadna xanuunkii aan qabay ayaa fariintani kadib laba jibaab igu noqday intaa wixii ka dambeeyey gabadhani waxa ay farmashiistaha denish naadar ay ku caawin doontaa ilaa maxkamadda in ay la tagto oo dilaag ay eeddada u tahay kawaji kawajay u wada kulmi doonaan intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay waa inoo qaybta labaad iyo muuqaalka xiga haddii uu eebbaqaali ka noqdo.